qofkii salaada hawinta oo daciifsada oo sidii loogu talagalay aan ula imaanin asagana 15 ciqaabood ayaa lagu ciqaabaa 5 adduunka lagula ciqaabaa 3 waa marka uu dhimanayo 3 qabriga ayaa dhexdiisa lagula ciqaabaa 3na marka uu qabuuraha ka soo baxayo adduunka 5ta waxyaabood oo lagula ciqaabayo midda koobaad barakada ayaa cimrigiisa laga tirtiraa axad ku taariku salaadka dadka kula mid ma aha sharaf uu leeyahay malaha ciriiri رفاد أيو كجرا تفش إيا دب أيو شيغا هبين إيا مالين تارك صلاتك لعنط الله كسود دكت هبين إيا مالين سيدا درتين أيا بركادة وحالك ترترا عمرقيسة مدلبا وحالك ترترا على مدو إيليهين دفك صالحين تأهو جيسة دفك إيمانك له أو ربي قدر مي تعرفهم بسيماهم على مدها إيليهين أيا لغو أقون صدا سيماهم في وجوههم من أثر السجود صلاة درات كيدا أيا كمو قطبو إلى سبحانه وتعالى وهو افتيمي ساقيامها هدي لطقو لنكان على مضها ددك صالحين تأياك مقن وجيجي سأيا لغ ترتري مد سدحات عمل والبقى أو قبتان لغ أجر إيا طواب سينين إلى الواحد كافر آه ددك كافرين تعمل ذا أي قبنيا كرماد اشتدت وادن بس لفردي مالن جو عاصف آه أو دبيق درن أي جزت أو كليل مطهي إلى هو حوكلو يري كافرين تعمل كودك سراب بقيعة waa talanteed iyo dhandalagaale oo kale oo meel sibsib ah ama banaan markaa ka muuqda waa wirwirka qoraxna meelay ku dhacday oo oofka oo man dhuubiyo u maleeyo ilaa uu yimaadan lam yajidhu shay'a uusan waxba markaa ka helaynin wuxuu la mid yahay ka dulumaatin fii baxrin lujiyin yagshaahu min oo mtaqaana uu daboolay mawj min fawqihi mawj min fawqihi saxaab dulumaatun bacduhaa fawqa bacd waa mugdiyaale qaarkood qaar kale uu saaran yahay idaa akhraja yadahu lam يكد يراها أدوغ عندي سبناك إغا إنو أرك سيجي قفوسا إلهي نور أيلي فما له من نور الصلاة النور صلاة نوى النور نور كي أيا كمقن إمري إيسا بركة لغا ترتري قيمة يوانا أولي هاي مركا مالي عمل كستقو سميا لغا أجر إيا ثواب سينين مدى أفراد ورلوغ قادما يدعى ديس الصمد إليه يسعد الكلم الطيب والعمل الصالح يرفعه مع ذلك عمل كيسان كرلو قاذين دعا ديسان كرلو قاذين هي بد يشرف أولي هاي إلين ملهي مدى شنات حظ ينصيبكم لها دعا ددك صالحين تأه السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين وددك مساجد كجرة وددك جرا أو قريهود إيغو جيف الدكناي سفي عن أي أقاريسا قبيل هبل أيا راي قبيل هبل أيا بذيو لقبذي أي قحوين كالفطيا وعلى عباد الله الصالحين مسو قاريسا من أقو إيمانيسو إلا صلاة ونجيو عذاب يالك أصيبا يا مرك ميكا وإمانا يا وحيتاي أسقو ذليل آه أود ليسن أو شرف لهين أيو إنتا تارك صلاة كمرك وإمانا يا لما شضا لغو أكيا عذاب حنون بضن أيا لغو عذاب ملائك أيا الله صوت دراسي سحرير أو نبضن حياة تضعوغا قادة هل صلاة أيو تكن واي أو دين تألا أيو لإمان واي إلا إنو معاسي حمان سمايا ما هني مع ذلك أيا أحد كمرك وإمانا يا أسقو ذليل ayuu dhintaa mid kale asagoo jaayaca oo baahan ayuu dhintaa asagoo ooman ayuu dhintaa xataa haddii la cabsiiyo biyaha badda oo dhan waxay u tarayaan markaa malaha midda asiibaysa qabriga inta uu ku jira qabrigiisa laysku ciriiriya ilaa feerihiisa ay iska dhaafaan oo kuwii bidixda jiray ay midigta maraan kuwii midigta jirayna ay bidixda soo maraan qabrigaa lagu huriyaa taariku salaad gabdhaha salaada ka tagow ilaah u soo rujuuca musalsalyaalka ag fadhiyo cajal ilooyinka filinka habeen iyo maalin daarta qaa ilaahya ka dhigto salaadaha aan u qumin una istaagin war ka soo kac oo tawba keena waad u jeediid feeraha laisdhaafsiina qabriga inta lagu jiro midigtaa bidixda maraysa midigtana bidixday soo maraysa qabriga laysku hurina oo cadaab shid maayo oo ololaya ayaa dhexdiisa ahaaday sidaa darteed ayaa sidaa loogu sallidaa maalin maalmaha ka mida ayaa waxaa dhacday ayaa la yidhi wiil ayaa walaashii dhimatay mar allaala markii lasoo aasuu qabriga uga soo tegay kiis uu maal ugu jiro ma uusan ogeyn qof daraynayn qof dareemayna male ilaa laga soo insiraafoo laga soo gadoomay qabrigeeda ka gadaal ayuu wiilkii xasuustoo qabrigii buu u noqdaa la yidhi qabrigii ayuu faagay mar allaala markuu fatashoo qabrigii
ninkii qoday ka gadaal ayaa wuxuu helay qabrigii oo yashcal ah oo dushiisa naar uu ku holcaayo qabrigii oo dhanaagti naarkoo kale oo muufada aad ku dubaysa u huraayay carada ayuu ku rogay uu ku celiyey waa soo ordo hooyadiis ayuu u soo noqday baakiyan asagoo oynaaya xasiin ahoo tiiraayeesan wuxuu dhaayaa ummaa hooyay waxaad iiga warantaa walaashay xaaladeeda maxay samayn jirtay hooyo wiildi hooyadii waxay ku tiri maxaad ii su'aashay hooyay qabrigeedan arkay buu dhahay oo dabka ololaaya oo naar ku shidmaaya hooyadii way oysay ayadana waxay tiri wiilkeeyow walaashaa waxay ahayd tatahaawana bisalaa salaada ayayda ciibsan jirtay weliba bilkulliya ugama tegine waqtigeeda ayay kadib dhigi jirtay sidaa ayay noqonaysaa dadka salaada waqtigeeda kadib dhigaaya say xaaladoodu noqonaysaa man laa yusalli qofkaan dukanin gabadhii shaabada ahayd oo xalay maqribkii cajalada u soo ijaaratay salaada subxeed ilaa laga dugto dadka ag fadhisay seexato duhur iyo casr iyo maqrib haddana maqribkii kala soo kacdo sidaa yeeshay say xaaladeedu noqonaysaa tiisaa yeeshaa xaaladeeda sidaa tahay qabriga ayaa lagu hurciyaa oo lagu ololiyaa oo lagu shidaa in alaala inta ay meesha markaa ku jiraan midda saddexaad waxay tahay qabriga waxaa lagu salidaa tucbaan iyo abeeso timihu ay ka dhaceen sunta say ugu badatay darteed cijiyaalkiisa iyo waxyaabaha uu ku dhibaataynaayo ay aad iyo aad u adag yihiin aniga abeesaan ahay buu leeyahay suuraddiisu waa suuradda racdiga oo kale ama mtaqaanaa guguca rabbigay ayaa isoo amray saad u dayacday salaadda inaan kuu dayaco in sidaa laguu garaaco xilli walboo xilliga salaadda la gaara ayuu u imaanaa haddaba dhibkaasay leeyihiin dadka taariku salaadiinta ah rabbi agtiisa qiimo iyo wanaag kuma lehee hala dadaalo salaaddana gadaal ha loo bilaabo arrimooyinka asiibaaya marka qabriga laga soo baxo mowqifka la keeno xisaabkaa lagu adkeeyaa rabbi ayaa u carooda naarta ayaana la geliyaa maalinta qiyaama waa imaanayaa asagoo daliil ah oo dullaysan ilee rabbi wuxuu yidhi yowma yukshafu can saaqa wayudcawna ila sujuudi falaa yastatiicuun maalinta saaqa iyo dhudhunka la faydaayo dhibka iyo rafaadka jira darteed oo dadka sujuudda loogu wacaayo falaa yastatiicuuna ma awoodi karaan dadkii salaadda ka tegey qaashicatan absaaruhum tarhaquhum dhilla waa qushuucsan yihiin way dullaysan yihiin dulli ayaa ka muuqda waqad kaanuu yudcawna ila sujuud sujuuddaa loogu wici jiray wahum saalimuun ayagoo saalimiina oo bad iyo nabad qaba ayuu yidhi ilaa subxaana wa tacaala xaya cala salaad ayaa la dhihi jiray jiibkay dheeraysan jireen xaya cala salaad ayaa la dhihi jiray tijaaradiisu ku mashquulsanaa xaya cala salaad ayaa la dhahay tiiviiga ayuu ag fadhiyey filinka ayuu fiirsanahay amcay fiirsanaysay xaya cala salaah ayaa la dhahay naagahay la dhex sheekaynaysay xaya cala salaah ayaa la dhahay meelo baas ayay fadhisay tacsiya ayay fadhisay xaya cala salaadaa la lahaa arooskay ka heesaysay maca daalika ma awoodi karaan ayuu yidhi ilaa subxaana wa tacaala saasaa markaa lagu bixinaa maalinta qiyaamaha mowqifka marka la yimaado xisaabtankaa lagu adkeeyaa dhibaato fara badan ayaa la gaarsiinaa mashaakil adag ayuu leeyahay rasuulkaa duceeyey saxaabada oo yidhi allaahuma laa tadac fiinaa shaqiyan walaa maxruumaa mid shaqi ah iyo mid maxruum ahba rabbow dhexdeena ha ooga tegin intaa ka gadaal ayay dhaheen ayuu yidhi atadruuna man ishaqii war ma taqaanin shaqiga iyo maxruumka yaa waaye ayay dhaheen rasuulka ilaahayow qaala taariku salaa midka salaadda ka tegay waaye midka salaadda ka seexday waaye waa midka aan salaadda hagaajinin ugu horayntii ilaa subxaana wa tacaala dhibaato fara badan ayuu ku salidaa axadka taariku salaadka ah jahannama waadi ayaa ku yaala waadigaasaa la dhexgeliya waa qofka taariku salaadka ah waa lagu huriyaa abeesooyin ayaa markaa ku jira iyo xayaab halkii xaya tusqin raqabat albaciir ratiga qoorkiisa ayuu la eg yahay dhararkiisa waxaa loo socdaa hal bil waxaa lagu salidaa axadka salaadda ka tegay wuxuu ku daadin ama uu ku cadaabaa suntiisa jasadkiisa sabciina sana uma yataharaa laxma hilibkiisaa qubanaaya waa lasoo samaynaa haddana taariku salaadka saasaa loo cadaabaa ee dadku waa inay aad iyo aad u dadaalaan rabbigoodna ay aaminaan si ay taariku salaadnimada iyo dhibaatada ay leedahay uga baxaan cuquubaadka ilaah subxaana wa tacaala uu ugu talagalay wax sahlan ma aha
aad iyo aad ayay u adag tahay laakiin maanta faan bay noo noqotay maanta waxay noo noqotay arin reer magaalnimo ah salaada qofkii dayaca ayaan la wax la dhahayn qofkii salaada dayacan qabiilka laga tiraynin qofkii salaada dayacan la ganaaxaynin qofkii salaada dayacan la waaninaynin qofkii qaaraanka diida qabiilka laga tira qofkii qaaraanka dhiibi waaya ayaa la ganaaxaa qofkii qaaraanka dhiibi waaya loogu hanjabaa inaan ilmaha lala duugaynin qofkii salaada ka taga qaaraanka dhiiba ninka ugu sareeya loo arkaa war sidaabna ahee qofka salaada tukanaya qofka ugu sareeya uu arkaa asagaa waxtar leh asagaa qiimo iyo wanaag leh asagaa sharaf alle agtiisa ku leh subxaana wa tacaala.